xildhibaan dayib xasan boobo oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee somaliland ayaa madaxweynaha somaliland ku hambalyeeyey sida golihiisa wasiiradu u shaqeeyaan isagoo oo dadka dhaliila siyaasadda xukuumadda somaliland ka difaacay yidhaahdaa somaliland way dumaysaa sidan bay tahay ay hawlaheedu ma saxna ayay xisbiyada mucaaradku had iyo jeer ku ayay ku dhaliilaan mudane madaxweyne waxaan kugu hambalyeynayaa qaab dhismeedka wanaagsan ee aada u soo dhigtay dowladdaada ee aada u wado ee aanay ugu milmin reeraha ee aada doonayso qaabkii hore dowladii hore ay u shaqaynayeen inaad qaab ka beddelan u shaqayso aanay muuqato ayaan kugu hambalyeynayaa marka hore wasiiradaadu sidii wasiiradii hore kuma milmin reeraha nin waliba shaqadiisii iyo howlihiisii ayuu wato xildhibaanku hadalkiisa sii wataa waxa uu madaxweynaha somaliland usoo jeediyey in uu ka noqdo wadahadalada somaliland iyo soomaaliya inta badan dhex mara soomaaliya dalkan somaliland waxaan u sheegayaa inuu yahay dal koob iyo sagaashankii idinka go'ay lixdankiina idin yimi koob iyo sagaashankiina xornimadiisii dib ula soo noqday marnaba ha filanina hadallada in somaliland iyo soomaaliya dib u midoobaan somaliland waa idinka goday boqolkiiba san iyo sagaashan dadka somaliland joogaana ama boqolkiiba toddobaatan ama boqolkiiba toddobaatan soomaaliya uma yaqaanaan toddoba iyo labaatankaasan inoo dhasheen marka waxaan idiin soo jeedin lahayn ha filanina in somaliland ay marnaba idinla midowdo waxaabaan soo jeedin lahaa wadahadalladii somaliland iyo soomaaliya fudayd badan bay keeneen waxaan mudane madaxweyne soo jeedin lahaa inaynu kaba noqonno labada golaa furay in la wada hadlo kol haddii caalamku ina bartay oo aada og tahay in aan meel aan laynaga aqooni aanay jirin waxaan soo jeedin lahaa in laga noqdo wadahadallada somaliland iyo soomaaliya in badan baanu soo wadnay oo ay soo socdeen may ahayn inay adni tidhaahdo iyadoo aynu toddoba iyo labaatan sannadood aynu dowladnimadeennu ay taam tahay oo imika ay in yaruun insha allah ictiraafkii inooga hadhay inay dabac muujiso soomaaliya u muujiso dee adni waa gabadh aqoon leh waa gabadh ilaa lixdankii dowlad ku soo jirtay maan filahayn inay maanta kelmaddaasi ka suuldaarowdo oo ay sidaasoo kale ka noqoto inan yaroo waraysanaysaa inay kaga soo tuurto soomaaliya iyo somaliland haddii dowladda soomaaliya ay adkaato somaliland way la midoomaysaa waxma noo diidi maa inay tidhaahdo maanaan filahayn ku aad adag midnimada somaliland laakiin maalintaa arrintaasi way seegtay mid qabata somaliland maaha si kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay mushaharaadka la siiyo shaqaale weynaha ka howlgala dekedda magaalada berber ee u shaqeeya shirkadda dbl waxaanu tilmaamay inaan mushaharkaa la siiya shaqaalahaana u qalmin amaba mid aada u hooseeya shaqaalaha dekedda markaad eegto markii hore siday ahayn iyo hadda siday yihiin faraq weyn baa u dhexeeya halkaana aada iyo aada bay dbwshu uga faa'iideeyeeno lacagteedaa yaree kale ee iyadu leedahay dubay qabanaysa mooyaane lacagta intii kale berberay soo gashaa markaa shaqaalihuna kolley mushahar wanaagsan ayay siisaa inkastoo aan halkaa kula talin lahaa oo aan halkaa soo jeedin lahaa shaqaalaha dbwsha ka shaqeeya lacagtooda ay xaqa ku qaadanayaan waa tii dowladda ay ugu shaqaynayeen sida aan filayo ama aan dareensanahay ama aan la ii sheegay waxaan soo jeedin lahaa shirkadda dbl iyo dowladdaba aan yaro tusi lahaa mudane madaxweyne qofku markuu shirkad ajanabiga u shaqaynayo iyo marka uu u shaqaynayo dowladda waa kala gaar shirkadda ajanabiga dadka u shaqaynaya lacagta gunnada ah waxaan soo jeedin lahaa in mushahar looga dhigo shaqaalaha si xaqoodu imika shan boqol iyo si xaqoodu kor ugu kaco oo aanu shantii boqolee dowladdu ama milyankii dowladdu siinaysay aan xaq lagu siin ilaa waa shirkad caalamiye dowladdii mahay taana intaasan usoo jeedin lahaa caafimaadka waxbarashada biyaha laydhka intaasoo dhan baanu uga baahannay inay naga kabto maadaamay meeshu xeebo tahay
oo meel kulul tahay oo aanay la kaleemad ahayn wadanka waxaan u soo jeedin lahayn madaxweyne shirkadana shirkada deen dib wash ama shirkada caalamiga ah ee dadkeeda deegaanka ah dadka deegaanka halkii ka shaqeynayso inay wax siiso oo ay ka caawiso danta guudna mudane madaxweyne dewaan soo jeedin lahayn kulli dalka deemka ilaa in ada ka madaxweynaahe waxyaabaha kaleemadka berbera inaad intaana hoos u yareegto oo waliba shirkaduna halkani ka shaqeysanayso ay hoos u eegto ayaan u soo jeedin lahayn xisbiyada xisbiyada qaranku waxa lagaga gudbay oo lagaga gudbay markii hore waxa weeyaan qabyaaladii waxa weeyaan waxa lagaga gudbay in qofku ama qofka madaxweyne doonaya inuu suxur iyo xalaala cod uu ugu soo baxo ama uu cod dadkii raadsado kuwa xisbiyada qaranka ah ee hadda afkooda ay ka soo baxayso shirbeeleedii aanu qabanayna ee dalkana wax ka doonaya doonaya 91kii dalka ku celiyaan waana aragnaa waxa u jeedaane annagu aragnay shicibka Soomaaliland dowladu arki doonaa Soomaaliland maanta meel heer saraabay maraysaa waad aragtaan waxa weeye inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in shan taasna aynu buuxsamaan oo aynu ictiraaf fehlo